جبت هويس وانا ويمان كريم هادو واحد الكرو واحد فيلم اكسبرت كجاودي كينينا يلا كران تاسك مركو عود كي يسمى موش يا اكسبرتين كينينا تاسك على صدت اكسبرتين كينينا ما راح الشقيه كسعو سؤالش كذا لي بان نغتر متى كان باتري انت كلك هذا ها ان اني مركي هره ان دد با يو عاي دختر دختر كي والله كل مي دختر كي لدك صدح ايريو كلا بدن بيو دحاي وحو يو دحاي ان لمبر بان جيرون سو هلاي او لا وئي كرو ان او يا لمبر كان لو يا دد كبا سينايو قف مسؤول انا سي ماهان لمبر كا وحا جيرته وا وعيسا ميلو بدن بالو مرسي او ودي هاندري عمل دد مركا جوجس او فاهمين وين اي هاندري دو واي وا لمبر ميل فوق بقى قبانيسا كدب بلغ لو سو غدبنيا كدب ان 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 ماتي ديسكي او فديا لو غدبنيا كدب ديسكي اسا وخي كو رادنيان عمر عمر نصيبنا او يلان كرتا اسا كو خيرانت هاي نصيب او يلان كرتا انو كولا هادلو ان وانا وين كرتا ان ددكان عمر با ورك سو غدبنايا عيد كلا سو غدبنيسا ما ايغا كو انسان ما قارنو انو كلي عمر نصيب او يلان لا هادلو و اسكا دو مرنيان هل مر با كو دوادول دحاي 10 مينيت aan aan waa ku gudbinayaan 10 minute ka baa soo waxaan ku wala hadlaysa oo gudbinayna laakiin sax halbaanu ku nacsanaa at the same time magaciiga ma qoran aan deeqi soo dhigay lahado waa u sheegay deeqi soo dhahay aan si loo qoray si loo isbil garaad ay dhilahayeen waan aamin lahaa maysa qoran magaciiga laakiin waxaan ugu gudbinayna dhahay 10 minute aan soo wax lambar baqolka marka telefoon baqolka waxa dhaqtay u xaqiisay qolkiisa waxa ku jira telefoon قف كده هل يسوي كتبية لو كتبية والله هل كره تلفون قري ما هن تلفون كعميد تلفون قري بقول كسو كتيرة قف كده والله هل كره ما فهمتين مرك نختارك وحيقول له هاي صدح شربو كره الله وحيقول له مرة سيا ود له مرة نحيقول له جوربة ود له مرة نحيقول له هاي إن سفارة كندا قف عن هي قال ما هل كتور له هاي مرك حاول هل يسوي شيء جاي جود مرك الله هلا عمر إنه سوسمالي الله هلا ندم بقى وجبته oo familygaani ibraahidaani waxaan sheesto in soo lahalin Omar dambe ugu jirto meeshaas inuu ku jiro oo Canada bartas ka aado diyaar loo soo diro baawur madaw ee Canada safarada iska leedahay in meesha laga dhoofiyo familka laga qariyo ani waxaan soo arkay dambe ugu jirta marka midba meesha ku jirta gudoomiyaha waxa magan loo qariyadan ugu jirta in wa arin private familka sida meesha ka muuqata ka saxo marka gudoomiyaha in aniga muu been ii sheegay aniga miyaal iska ka dhigay in listigaasay ekraan shalay wax ugu dhahay waan ku geeniya in xalay waxeed balantay inuu ii geeyo saaga markuu waagu bariyay in ekraan waxaan weydiyay more than 10 times aan weydiyay ekraan ii wac aan telefoon iyo qabsan ekraan ii wac in wuu iga diiday ima jawaabay oo iska qafinay hadda waxayna hadda sameeyay hadda ka sameeyay u dhahay ekraan wuu ii wuxuu waay markaa waxaan u fahmay aan dagaalkii Khalid Mulla TikTok aan la isku dhacay hawshi saal ugu gal guuray baan aniga iska dhaadhiciyay oo dagaal soo ka dhacay suu ugu furfurnaa u dhahay ekraan uu ku geeyay ekraan aan ekraan markaas wuxuu idinayaa waji xoogaa ara ka muuqda markaa ekraan dhahbo uu xoogaa meeshaas tashuus uu ka furayay ma ayaga ku heshiin deeq xilaha shinaa hay keenin aan deeq hadii uu keenin waa in hadhow to warna laga mahelaayo because kuma dhal hadii inta asoo isii information ah ayna information kala keyla laba qof kale inuu moogtahay wuxuu kan yaqaan ma hanay wuxuu ogyahay mid kale isiin lahayd ayadii waxa laga saaray blog ayadii telefoonka ma qabanayso cid walba wacda ma qabanayso ma hadda dadu wacda ka ma qabanayso marka ayadina blog bay dadka u saartay telefoon ma qabanayso hotel bay iskaga jirtaa waa la sheegay hotelkeeda yani xitaa hotelkiisa aan ay sheeg meeshku yaal waa 20 mil dhow ayay marka ayadii blog bay saartay dadka ma qabanayso cid lama hadlayso asagii uma tagayso asagii lama joogto marka wax information ayay aan ka hayo ma jira haba yaraatee marka ma wax li soo dagay ba oo ayadii asiga isla ogihiin oo aanay li diidan yahay ma afaara kale intii li soo sheegay oo aheyn passport waxan ka jeexay cida familyga cida dhexda istagaalshan ee ninkan in la xilaal rabay shahawadiisa la haysta oo in la xilaal rabay waa suu soo gudbi waa run oo mar wuxuu ila shahawadeedi waa la haysta waa la xaday oo mar shahawadiis ma la haysta yes in xiritaanka ma loo diyaariyo yes jeelki wax walbeeto oo cabsida ma la gali yes waxa uu sheegay wax badan ba ka jira markii laga saaro iluminaariga inta kale waa dhab uu sheegay iluminaar markii laga saaro inta kale oo familyka ah in la xiri lahaa oo family ku kala tagay oo isku dagaalay oo mar waa dhab deeqo ilaahay kugu dhaashay abtiyo had anaga ilaahay kugu dhaashay ani sharafna ku dhahayay hadan soo ay wax soo ay wax hadaba geeyay dan shahawil salqat adan u maano dan shahawil salqat adan u maano ee jeeyo ma hadli karna anagu ha wax yar hadli kartaa libaxna qosina adan ma lagu qaata ku socdo ما هذا العالم هو شو وضعه اللي صار دي بقى كسوينه كويس محمد هذا الوحيد راح
ina family and private code galo laakiin shaahwadu ma maqan tahay qof walba suur baa u qaato yes way maqan tahay waa dhab aan soo ogaado waa wax jira anana nuxu huushay doona su'aashi aan ku weydiiyo kama da jawaab ma laalo adoo mahadsan inaad kor istaagtaan jaclaan la su'aashu waxa ay tid waxa tiri waa ka gaabsatay oo dadka la kulmi kara balse waxaan kugu celinayaa midi ahayd 4 milyan oo Soomaali ah ayaa ku dirsatay kadibna haddartan hadalkaaga waxaan ka dhadhiminay ninkii ay sheegayeen Soomaali oo dhan isla aragtay qofkii inuu Cumar dhibaatay ahaa inaad leedahay waa la heshiyay waa qof wanaagsan maxaa ku bedelay deeqo mideeda kale to waxaan ku raacinayaa waxa jira video gacantaada oo dhigaysa aad soo dhigtay isla markiina aad ka saartay arintaasna sidee ay u dhacday bal isku keen raaci dadku waxbay rabaan inay ogaadaan and Neoho and HG family saaxiibkeen hadan walaalkay ah aan dhaliga meesha fadhiya and xumaan salaaxayn anuu ma siin karo inta ku arko nin aamusan dadka caynin qabada ka hadlin dantiisa yaqaana and social media si nadiif ah u soo galo hadii amaanta ka wariyo medicated social media dadka soo galo waa wada caadimaan duumarka caayna qabilada caayane ma ka hadashii ee sidii jaxda saxda ee social media uga hadashii xaq u malihi inaa wuxuu saahin ka hadlo marka gudoomiyaha anigu midi ina ma soo bixin imana dirin asoo Omar garaacayna ma arag warqada cadeynana kuma arag hadal sir uu leeyahay ma maqal intii aan ka arkayba soo gudbiyay waxaan ka ahayna ma gudbin karo hadda kugu soo celiya waraag iyo gudoonimo gacanta dhigay ka geela gacanta dhigay maxayd aan gacanta dhigay shalay subax laba mar ba beesh ku noqday wixii ogaaday information-ka inaa ogaaday oo gabadhaas ii gudbisay maayada sheegtay ma garanayo bi ogaadeen haddana isbitaalkii dad aan waxa joogay laba nin iyo shan naag oo umarnaya mid kamida sulwaalisa ugu soo oroday furaysa ugu xaqday waxan furo umarnay furax ku jira baqaano farta dhigay imaad marka waxaan ku noqday hotelka ila intaas dhig ayaga daadinay ma garanayo maanta ugu dhiibnay farta wax yaris baan iga jeexbay dhig baan magayada ila hotel inta ku noqonayay een meshin aad bi u kulay dhig baa iga soo hotel markaan tagaa xogaa yaris ka duubay dhulka dhan dhig baa ku daatay hotelka marka waa soo duubay waxaan damacay in aan rahol meshii oo fuse ku raasado dhaho war meshii dagaal baa igu soo qaday waa li diray haddana waxaan salaan nin baa oo imaasay fuse ku fadhan waxa ku jira less than 3 minutes ku jira ma qadankaas ay ku arkeen een 3 minuud ku jiray waxa umalay 100 qof daawatay ma qaano durba adoo malaayiin ba aragtay wallahi 3 minuud ku jiray billahi walad digstay la bad jeen log baan galiyay saa loo dugsanin log baan galiyay waan ka fikiray marka 3 minuud ku jiray 3 minuudkaas fiirigu wuxuu aha gabar xogaa iska caareysan oo ka xare oo qabyaaladan waxaan ka jirto een Soomaalida ka dhaxayso saa waxaan tan dhisay inaad erkayga ABC gudbinaysa anaga naceebeynaysa maxaa noo ka keen wax saasa marka wax yar isoo gaaray ahayd accent weyn ma ahayn okay maxamed agdiga maxamed hadaan ku xasuusiyo deeqo waa ninkii ka cabanaysay sida maxamed maxamed sida hadalka daasi deer ridikala tan aad baa umahsan tihiin aad baa umahsan tihiin moodka ka soo baxaya HSTG aad baa umahsan tihiin maxamed najax xaalay dhaha maxamed nurta maasha ay u qorsa u jeedaan deeq go'sado arkay dadkii live ka markuu ku jiray maasha ugu taleemanaha sidoo hore u sheegay aan gabadha nimaha habi u sheegayna odaygeedana inta horta waa information ka kowaad ee seenay marka labaad waxa taa Omar horta barbi loog maalinka live ka dadka ka soo qabtay markii waa anigu ahaa live kiisa soo xiray ilaa maanta qofka la joogo aniga aan barbi loo ilaa bardhamaadna aan de su'aal ka soo leeyay weydiin waxa jawaabi karaa waana sida waa sida ay tahayna ee bilaadanka waxa dhahanayoo afkayga jeexan looma hadlo horta ana harayna uun lama dhaho ana haray anahan hadlo uun lama dhaho aan marka aad meel imaanaysid aad rabtid inaad aan macluumaad gudbisidna way loo maray iyo waxa leedahay aan system bay leedahay iska qayli ma intaad meelaha soo istaagtid aan hadda
تصالحان فيديو واحد جرا ديق جسد وصار دقي ماش أولي هاي عمر وكداي and نوروي حبس وقولي كراتا إياها واي وح واي عمر مدينين ده عمر وانولي هاي عمر وكداي محيك دكان تاي و عمر نولا سما عمر وانولي هاي واللي هو في عيني هاي and دتك ويروي باقنا يانا and وبنتيس محمد عبد القادر ما باقن كرا and هي ليبان كاوشيا يانا وأمين موسى أمين موسى أنا أمتها جايو قف لبعض قف أطيع كراي وعبد الله حرفة ويلك ورئيسك وريع عبد حفيد ويقق علي إن يقولك شراء إيه إكران لبعض قف ويا لبعض قف ويلك جواردا مجرى جواردا يويلك ويا لبعض قف باقن كرا إن أطيع كرا استغنى ورالك إياه تاس واتاس إن أنت وحيد در أديس بتشوكت أبيس لدرالاتي ما ها أديس أبيس قبل ما ها أبيس لدرالات بستايو. and أي ما شرتين كلا كوكلا شابا كوكلا شابا إن ماشي مشيرتو. and ممر كي ورحنا عشان إن يوح كستابا صدا توجني مدة له. أفكاري بتشي حنا معنا صار رباس كده هلا يا ونوح رباس شجع يا إيتاي. بس مر كي صدا الصحة هيدا عشانه. أمر برو صباح دانا حرب نساع كهلا دانار تتعسوا تعس. مالكو قرط تعي دارت. aan cid lama la dilin lama kala ongoleynin wax lagu sameeyayna ma laha cida uu dalbaday in ay timaadana waa u tagtaa cid inta ka baxsan uma tagto aan inda adeyg iyo maaragtay aan haddad la timaadid aan xuluug baan rabaa inaan ku arko niyo wadan sharci la jooga qofna lagu ma xad gudbo bukaanka waa la ilaaliyaa xuquuqdiisa dadkan sida u dhan yihiin niyo waxba fiyuusiyan lagu raadin wiilkaas aan haddu ilaahay ilaahay isaga idintu idin hor imaad hadli doona aan su'aalaha badan uu weydiiyay ajib maal hore oo live aan ku jiray oo soo qabsaday aan waana uga jawaabay kuwa qaar kood inkastoo su'aal kastaa qofku si isagu ku qancayo magaranaysa ayaa looga jawaabi karin hadana wixii su'aal kale aad weydiin sawi weydiin kartaan wiilkaas waxaan anagu aan ku dhaaranayaa inuu caafimaad qabo isagoo okay oo boqolkiyo boqol loo wadadkiisa la hadli doono halkaana soo fadhiisan doono waxa aan sheegaysan ee beenta iyo eedada iyo maxaa sheegada ay ka buuxdana ay iska soo dhamaan doonto cid faamilka ah oo ku kala tagsan arintaas ayna jirin su'aal ma weydiin kartaa isaga wuxuu yiri ima iman karo waa weydiin kartaa waa weydiin kartaa maxamed abd qadir isaga yiri ima iman karo sidoo live ku sheegay fiidiyowyadiisa ku sheegay hadii loo tagana albaabka meel ahayn lama gaari karo albaabkaas istaagaysa way soo booqanayaan hadda mar dhow waa u tagi doona aniga idinla hadlayo laakiin booqasho in loo galo oo qolka uu ku jiro la galo oo la tago waxaa galaysa waa ikraan waa gabadha meelba ku wada koreen ikraan aabaheed ayaa weeyaan qofka uu Omar uu la koray waana laba qof meel ku wada koray waxay tiraa Soomaalidu nafciida u roon raacday sababtu iyada u dalbanay waa maadaama isku koriin ahaayeen weeyaan ma fahanteen sababtaas weeyaan inta waxaa idigu darayaa waa wixii run ah waa run wixii been ahna waa been hadii aad intaad Mareykanka ma sheegaysaa adduunka meesha ugu dambeysa inta ka timaad aad halka timaadid oo aad been iyo maaragtay aad iska faafisid waxyaaba hadda tusaalaha waxa kuugu filan u kooban ee deeq geysuna beesha ku cadeynaya oo maar uu ku daayuu ku yiri haddana afkiisa wuxuu ka lahaa biri baa lagu tusaalay ayaa la ilaahay ku yiri say isku qabanayaan labada yar marka isma qabanayaan marka wuxuu su'aalay weydiinaysaa laakiin waxa idin balan qaaday wiilkaasi haduu ilaahay idmo isagoo nabad qaba oo okay halka uu soo istaagi doono laakiin hal daqiiqo laakiin inta uu ma garanaysaayay saaxada sida saxda ugu soo noqonayo mobeelkiisa qabsan karayo dadkiisa si toosa uula hadlayo qofka haduu xanuunsado dadkiisa u miciina waa raqasab taasi dadkiisa oo miciin waa inay ka celiyaan ay hayaan oo ay dhahaan biri toole qofka waa dhalinyar mustaqbal buu leeyahay ma ahan in fiidiyooyo uu soo duudoobo uu qofku kala hadlayo oo social media la keeno hadhowna la sii googooyo oo waxyaabo kale loo fasir looma baahna dadkiisuna taasay ka hortagayaan xumaan kale meesha ma taalo haye soo dhawaada su'aashu goraysana weydiinaa ajibo waxa muhammad mudgal
اوكي حسنا صرنا هنا هرت محمد ولا السود هو أنا هرك وما قونين حد أنكو أركين إلا جناة هاي سأو هذا السن وكه لا أنا قا قفك مركوسان وهلا يكرتوك السود وين أمرك وما قون حد أمر عصيف عصيفيري أنا كان الله سارك سؤال ويديو سؤال شو قصينا ده قدر معنا سؤال أنا كودينا أنا كوس سؤال شو كودينا حتى بس بورك سياج الجحن كاس إنك اللي راد مجد اسم محمد عبد القادر نا لبذا مر وكل هاللي وينك دراج سال ده مرك قوات مرك دم دراج سال ده مهلين تحسن إذا جاهل بحي داقو كسو عزو عاشا أو دين كرتا عديقا عزو عاشا دو واحي تعاي نيكان ميش مقري كره إيديس نمقري كرتا وليه إيديس إن أبيل دال تاميس جوكتا كوميري تيجي دقيني صو ماريات نوروي دقيني مقري كران ومارنا قوفك مركو الرواء أيو رايت كسكا قادان كران قوانا لفتي جيدا إن إيشي تلفونا كباقا ورسا عدنا إلا منو أوقا إنا قلي كرتي إنكاري ولالكيس لرد الشي آمين يا أنا جوا أوصي منها يا عمر إن أنا جري كرين مذكور عنه نيكا مركو حي كلية حي أنا ما ده هي عارف ماتك زعلنا وأنا وصلنا حتى نيوشة وإن شاء الله مركا ده هي نيكا واقو ده ما يشوف كحرية حي إنفارم تيجا مركا سو أركي إنفارم تيجا حواي إيريز سو أكت حي جورج سو إيجي حي دقك ما يشوف أكت حي ميل وح وقت عمر ورك نوس وجود بينا هيد ولا قرانة يا وحال يجيب دلي يا ميل وق بحي مركا كلية واقو ده إيريزو نوش يجاي عمر يمشي وإسلاه ده حي saasan u dhahay uu ku daayay meeshii aan ugu tagay erigi Omar noo sheegay iyo erida fasiraayay ana cidna ima sheekeynin Omarna ma arag cidna be kama sheegin laakiin maskaxdayda iyo informatiga war ah anigu wariyay ahan ba warkii ugu gudbinayay ummad Soomaaliyeedna wixii Omar noo sheegay ba ugu gudbinay inay meeshii tahay Omar wuxuu noo sheegay inay sax tahay cid idid ka tarmaan weynuhu ku adkaysanaya ina erigaas dhahay erigaasna uu saxnaa meeshii uu eegtaadin waa arta meeshii inay absabsu eegtaay een meeshii la tiyaran isku arnay maxamedo meeshii la tiyaran isku arnay marka hadda adiga أنا وحام الله يا بور عمر ونختريت الله الله وحبان وعي وحما الله شيء كيستي وشاسة كلها جاي أذيو سيدا دك هو عدين سمرك الله ضحي أنا وعم سنة حد نختار سوي جدا هذي عمر عفاد قبل إنه صبيح دار وسيل يقول هاي وحه ومعها وحه عركنا معها لكن سوي يقول هاي وين هالبكو قنعه سو مالك ممكن يقول كذا نختار بك كأنه ودي كلا عمر أوفي عن شل الدار هانو مشان عبسي وياك تحي وانك عبسنا يا عمر والله قشي يه شل وارد هاي ما أنت لو حد هاي عمر سو عفاد قوم صبح يا وحياليها الرادية إلا ما أنت مركي يقول رسيه هاي أنا قد بيجي واحد معنا مصر ميرسه لا يجلس عادي حد سؤال قديني يا واحد رأى عمر أنا جا كور هاي النوع عفاد قوم صبح يا ولا شيء سنة قبلنا ليه هاي نادرتي ستلا سكرتي شل يضر هذا ميس عرق last three days لما يس عرق لما يس كل من sidee marka nina la arag tiirii waxa la jeestay 2 hours nina la arag sidee u dhigi kartaa asoo caafimaad qabo soo baxaya oo fiican yahay sidii si asaga sheekeyn doona ma waxa hubtaa adiga aan dhaqtar wax u dhahay bad lama duran kiriniya baasiinay kiriniyaasha la siiyay anke inay bedeli doonaan asagoo doqona oo dharar si deynaya inuu soo bixi doono oo mar la bedeli si ku ogaan kartaa ku cadeynaysa hadaa adigu aad face to face ula kulmin physically aad ula kulmin waxa harta wixii niyadaada ku jira mise waxa leeyahay Norway baan deganahay oo qabiilkiisa iyo maadridisi dadka la degan baan aqaanaa mise Norway waxa dadka Norway dadka waxaan ku arkay Norway waxa laga ceebeynaya Norway baasharta laga deeyay in ay ugu leeyihiin sida aanu guldago kara asharta way ilaalinay Norway ilaalinayaan mise waxa leeyahay hadaan war runa sheego Norway ceebso gudbiye dadka waxa u cadeysa adigu maada arage سيكو حقي شنسا عمر إنه عمر يها أنت كذي كجوا واحد كذي جوابين بس بورك كم جواب كتير أوجها أنا بكم جواب كرو أوجها نسي غلط شجع هاي لكن إذا كذي هو عدسا سيدنا هو عدين سا إنه عفمات قبو أجي أنت أنا وقعدنا يا بلوش علي سؤال شام ودينا يا أنا يا سؤال شام ودينا يا أنا أت باو مع سنتة نكاه وجوابه أنا وصي كوا ما وجوابه يا and daqo wax tiraa Soomaalida hadal een hadal marqaatile iyo hili mindile midna lagu ma mirgado macnaha ma galay ma fahantay waxa ku sheegaya ekraan shalaana ka soo qaaday meesha darraad aan ka soo qaaday tikoorada aan ka soo qaaday ekraan hotel bi deganta tiri waa beenta ekraan guriga degantahay wasay guriga degantahay waxba maqlay saart fiiri ana geeyay ana ka soo qaaday ana la joogay shala ana ka soo qaaday xilliga markii la gaaro 5ta galabnimo 6da galabnimo koorna laga ma imaado inta kooraysa waa la joognaa laakiin booqashay in loo galo abdullahi xarfo waa ogol yahay inuu galo waa lambarka koobaad een ekraan ina uga shan uu ogol yahay labadooda marka uu galaan ekraan qadada la cuntaa wayna la quraacataa ma fahanta haddad de waxa la yiri muslimiin oo rusheeg baa la yiri muuminoona ka run uga qaado gabadha warman gabadha walaalkeedisha ma gabadha walaalkeed ka sheegtaa been iyo waxa jirin
warcad isii buu yiri oo Colgate isii buu yiri oo dharkayga ii keenuu dhahay oo wax kastoo dalbaday qofkan hadii aan laga qaadi lahayn waxan maskaxdiisa si wareerinaya si waalaya ee qofkan kus buuqa ku sii dhalinaya hadaan laga qaadi lahayn ma dalbadeen waxa yaabaha kale u baahan yahay oo dhan mana ogolaadeen hadda wuu qaatay waana ogol yahay mar mar ka dambeysan caafimaadkiisu wuu fiicnaanaya annagu waxa aanu idin sheegaynaa ama aanu ka jawaabi karnaa su-aasha ah sideed ku ogaanaysaa maxaa qofkii hadda guriga intuu albaabka bannaankaa taagan intuu gudaha galay ka soo baxay hadda wuxuu ii sheegay waa inaa aamina waa walaalkii yaa ka xiga igre yaa ka xiga hal meel bay ku wada koreene igreen aabaheed baa Norway waa wadan aan 10 sano ka badan ku noolahay sharciyadan aan garanayo anigu caafimaad baana qofka bukaanka looguma xad gudbi karo waxa uu dalbadana waa la siinayaa midii waa taas midda labaad waxay tahay Omar asaga oo perfect ahayn dadka inta la soo horistaajiyo dadkiisu uma ogolaanayaan in uu fiiriyooyadii iyo life-kii aan xadka lahayn uu soo sameeyo inta bas laga xadiday waxa kale oo dhan waa u furayeen Omar ma fahanta dar shalay toole wuxuu dalbaday Cabdullaahi xarfu dalbaday weyn adeerkiis waa ninku life-ka ka sheegay la wareebay la ha imaado ma fahanta marka adu waa joogtaa ana waan joogaa hadda is arki karnaa aniga adigu deeqow ma garad tagis haday noqotana meesha albaabkeedu waa gaari kartaa laakiin in loo galo walaal labada qof u dalbaday meeshana waa meel caafimaad laguna ilaalinayo qofka deganaanshihiisa waxa meel gaar ah u tahay ee u aragtay dhismaha waarta dhismaha hal dhisma ma waa waa baaxad dhan weey adigu guri kaliya ka aragtay waa qayb dhan oo magaalada weeyaan hospitaalka ugu weyn weeyaan Norway event intaas oo qaybood buulay qaybta uu jooga bas soo aragtay marka hadalka waxa ku soo koobaya su'aalaha ay kugu socdaan maxamed su'aashada igama jawaabin ugu ku soo aha dhimale een waxaan rabaa maxamed horta waa nin aad iyo aad dhinaca logistics ugu fiican ii sharaxaada waa nin akhyaar oo xushmeeya qadarina oo haya waa nin dulqaad badan oo ku salaamay maxamed horta soo dhawow een maxamed kood ugu horeysa waxaan ognahay Omar oo intaas oo milyan oo Soomaali ay ku xiran tahay ee garab taagan tahay caawimaad weydiistay inaad is wajahaysaan Omar dadkii ayaad ka qarisayn Omar waxaad ka qaadeen environmentiga ku noolaa wax walba laakiin wax yar aan rabaa inaan labo xabo isku xirano hal su'aal isku ah inaan ku weydiiyo muhiimadda waxa ay tahay inaad nooga jawaabtana aan u baahanahay Omar habeenka uu dhibka ku dhacay yaa u turjumaanay haddaad noo sheegi karto oo turjumada qofkii bixiyay waa inaad noo sheegtaa haddaad awoodo iyo sababta isbitaalka emergency-ga aad u geenweyseen ee normalka ah oo qofka lagu hayo oo 72 saacadood ilaa 48 saacadood lagu heyn karay aad hore ka geyseen kan dhimarka maxay tahay oo bulshada aad u soo gudbiseen su'aasha labaad oo fudud oo aad u fudud annago og oo ummada Soomaaliyeed oo dhan ay ogtahay Omar Abiisin u dhintay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo sababtaas shakhsi kale intaad cod uga soo duubtaan ama video aad u soo dhigtaan aad dhahdaan waa Abiisa maxay tahay sidee niir rumaysan karaan ummada Soomaaliyeed maxaad ummada ugu gafaysaan bal noo sheega marka hadiina wax daboolayn waa ka baxaya hal su'aal aan ku sii darsado su'aashaydu inta dhiibanaya codka ugu soo noqonaa okay su'aasha waxa waa maxamed ku socota maxamed habeenka Omar live ka soo galay oo uu banaanka taagnaa gaari adoo wata soo daba socota wuu kaa cararay ninkana caabaab yahay ciirsanayo noogu dar sababta keentay uu kaa cararay habeenkaas adoo baar wata u daba socotay maantana aad weli dadka ilaalinaya ugu jirto dadku ka baqayna ku jirto sababtu kaaga baqay horta aad u mahadsan tihiin achieve waa mahadsan da walaal salaamullah waxaan ku yiri malaa'igta ka raali lahaato waan ku mahadsan tahay inaad maartay sidaas aad falanqeyntaadu falanqeysay laakiin waxa intaa ku daraya kaliya su'aashaada koobaad
هذا سي كوبان سؤال هذا كوبان أدو شيكتيد بالكو علي قفك أتر جباني مركي لوكا أتر جباني مركي أوكي وما عصانتها وما عصانتها بودك أقل إن هرتا ومار عدنا أتر جباني سأل الله يفكا هاد لسين إساق على هاد لي أفكي سنو كل هاد لي وقت إنجليز لكو هاد لي أيغون إنجليز لكو هاد لي عدنا أتر جباني تايا دوال نمبر كو ميدا لابات سبب تاد محا أوغيسين دختار قيب تاد ديميركا إسلام مركيبا أوغيين ويدان إمرجنسيغا لاغا فكتان لغي لاغا فكتانا وإمرجنسي emergency lageeyay markii laga kixiyay halkan ma habeen jimcaad ba lageeyay sabti iyo ahadna halkaas ku jiray ma baant kadib ayaa loo gudbiyay halkaas marka haska sheegina wax kasta waxaas waasada maxaa saa u yeeli weydeen xaqiiq ma haysan anagu xaqiiqad ayaan u haynaa Omar markii la kixiyay halkaa u sii diyaarsanayd meesha waa in loo diyaariyo qofka waa inuu soo maraa baaritaan waa inuu si sax ah halkaa u aado haa qiiro buugu celiya shaqaal caafimaad aan system bay leedahay qofka hadii uu xanuunsado masha markii la geyn karaa waa emergency ga leega fagtaa la dhaha wadanka luqadiis leega fagtaas la geeyay ku sabti iyo xadna ku soo galeen waliba sababta inta cishay hore loo arkay waa inay saasay ahayd maalinku soo kacayna video uu soo duubay oo idin ku sheegay in xaaladdu fiican tahay laakiin wari dharkii uu xidhan yahay laga bedelin ما فهمتين مركا وكاس واي هل كسر قاعدة نيجي جرا هالمر بند أباه رمناينا هالمر أبي فيديو كسر دوبتان نشجع إذن كنورويجوجي idinka Norway jooga een aad baa u mahadsan tahay een horta hadaan arinta dhaho een waa arkay video gas oo aba kala loo sameeyay iska mala awal walaal meesha qof walba wuxuu rabo iska sheegaya laakiin runtu waxay tahay Omar Abiy soo dhintay een waxaan walba hooyadiis kalgacayna joogtaa waxa uu socotaa maxay raadayay ee iga soo sheeg meesha Soomaalida uu joogaan ee Afrika qaxootiga marka ka baxayaan Kampala een ayuu socotaa waxa weeye wax fiiriyogaas ka sameeyay kulli waa dad u jeed kala kala ma fahantay abiis nima joogo oday adeerkiisa imaaday oo Sweden ka imaaday kaasna abiis ma hadda abiis Omar inuu dhinta cid walba waa ogtahay asagaan hore u sheegay ee life uu ka sheegay tan kale ay leeyihiin maxwiilkan maxaa ugu qoran